cabdiraxmaan sida warqada c v-ga noloshiisa ugu qoran 20-30kii bishii november 1930kii uu dhashay magaalada hargeysa xaafada laba nuux isagoo yar baa loo qaaday miyi wuxuu joogay muddo dhowr sannadood ah dabadeedna burcuud yimid halkaasoo uu markaa xilkiisii la wareegay walaalkii maxamuud axmed cali wuxuu ahaa loodkii ugu horreeyey ee waxbarashada soomaalida ee waddanka ku bartay dugsigii ugu horreeyey magaalada hargeysa laga furo ayay bilaabeen halkaa cabdiraxmaan iyo taariikhda waxbarashada soomaalidu aada bay isugu lamaayeen deedna suudaan buu tegey suudaan markuu tegey dugsiga sare ayuu ku qaatay dalka suudaan wuxuu ka baxay dugsiga sare xantuub xantuub waxay ka wada baxeen madax badanoo dalka suudaan ku caanka ah ama soo xukumay iyo rag masaqifiin ah mufakiriin ah jacfar numeyri saadiq mahdi xasan turaabi oo ugu dambeeyo dhintay 2016kii intaaba rag ay isu dhow yihiin oo xiriir dhowi ka dhexay bahaayeen dugsiga xantuubna ay ku kulmeen cabdiraxmaan markaa dugsigaas wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee taariikhda dugsiga xantuub vice president ka noqda ardayda u noqda sanadkii 1949 cabdiraxmaan wuxuu soo noqday hargeysa ku soo noqday markuu dugsiga dhammeeyey sare kadib wuxuu ahaa soomaaligii ugu horreeyey ee dugsigii sare markuu kasoo baxay direct loogu diro jaamacad Exeter University buu tegey 1956 ayuu dalka kusoo noqday DC assistant buu ka noqday magaalada Burma wuu ka dalloco DC buu noqday laba gobol waqooyi bari iyo waqooyi galbeedba Hargeysa iyo Burco labadaba wuxuu kasoo noqday Barasab 1964 buu gudbay shaqada arrimaha dibadda wuxuu noqday safiirkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee waddanka Suudaan xiriirka qotada dheer ee Soomaalida iyo Suudaanta ka dhexeeya ilaa maanta jira cabdiraxmaan axmed cali ayaa buddhigay oo jitiibada uu aasay waxaa halkaa cabdiraxmaan kasii horreeyey de macalinkiisii yuusuf xaajaan cilmi qabiilo qunsulka ahaa cabdiraxmaan 1964-71 ayuu joogay dalka Suudaan in muddo ah oo 69kii markii uu doorashada isu sharaxayay doorashadii fod 69kii dhacday oo uu burcays ka sharaxay isagoo ta xisbi shan farood iyo calaacal loona jiray cabdiraxmaan axmed cali deedna dalkii labaad ee wuxuu tegay uu safiir ka noqday Ethiopia ahaa 72-77 halkaas waxaa aada loogu xasuustaa ama taariikhda haddii laga sheekeeyo xiriirka dowladda Ethiopia iyo Soomaaliya xilligaas iyo wixii dhex marayba cabdiraxmaan waa mid u ah udub dhexaad dagaalkii 77kii siduu Ethiopia iyo dhexdeeda uga shaqeeyey 77kii buu markaa kasoo baxay Ethiopia East Germany Berlin baa la geeyey markaa Berlin kumu dheeraan 26kii hadaba wuxuu soo noqday Imaaraadka 36kii dhammaadkiisii December buu ka tegey shaqooyii uu hayay dowladda Soomaaliyeed oo dhan gebi ahaanba January 1984 ayuu London tegey markaasoo ka mid noqday dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ilaa 2019kii uu gudoomiyaheeda noqonayo cabdiraxmaan axmed cali 2003 bishii November 8 buu ku dhintay wuxuu ahaa shaqsi siyaasadda ashkhaasta siyaasiyiinta Soomaalida aada uga dhex muuqda wuxuu ahaa nin diblomaasiyo aada ugu xeel dheer bal ee ragga dee inta badan yaqaanay waxay dhacdaan laba khusladood buu lahaayo tan sirdoonnimada waa mid uu kusoo dhashay baa layidhi cabdiraxmaan oo ilaa yaraantiisii waxa weeyaan dee kusoo dhashayba mid kalena waxay ahayd wuxuu lahaa siyaasadda caddaanka inuu ku dhaqmo ninaan siyaasadda munaafaqad waa aqoon ninaan siyaasadda been waa aqoon ninaan siyaasadda waxa weeyaan laba wajiileen u noqon ayuu ahaa cabdiraxmaan axmed cali taasaanu taariikhda soomaalida iyo gaar ahaan jamhuuriyadda soomaaliland ba ku galay